kulan wuxuu ahaa aan shaacsanayn oo bulshada ka daahsoonaa oo markaasi aan la soo shaacin laakiin waxaa la sheegayaa in kulamadaasi ay jireen oo arrimo dhowr ah looga hadlay maxamed mursal oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku dhagan yahay oo uu si weyn uga adkeysanaya in 3 qodob mid loo fuliyo oo ugu horeeyo in Baydhabo laga soo celiyo ciidamadii dawladdu ay geysay iyo in Muqtaar Robow oo tartamo oo markaasi doorashada uu ka qayb galo iyo in ay sii shaqeeyaan oo la ogolaado inay shaqo la qabsadaan oo ay fushadaan guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhawaan warqad ka soo baxday gudoomiye ku-xigeenka koobaad Cabduuli Ibraahim Muudey lagu kala diray hase yeeshee xubno ka mid ah guddigaas iyo intiisa badanba way ka soo horjeesteen sharci ahaanshaha warqadaasi lagu kala diray maxamed mursal gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mar uu ku sugnaa magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga si weyn ayuu arrimahaasi ugu hadlay oo ugu hor yimid ciidamada la geeyay Baydhabo ee kala diristaasi oo sheegay inuu ugu hadli doono fadhiga baarlamaanka oo aan wali furmin oo aan la sugu imaanin wax kulan ah oo baarlamaanka aysan maalmahan yeelan sabab la xiriira khilaafkii marka guddiga iyo ka dhaxdashay hoggaanka baarlamaanka ama dadka markaasi u dhaxaysay xiisadda maamulka maaliyadeed markaasi shir guddoonka baarlamaanka marka saddexda mas'uul kulamadooda xasaasi ay ahaayeen ilaa iminka wax ka soo baxay oo la isku afgartay oo saxaafadda iyo dadka lala wadaagay wali ma jirto laakiin waxa la leeyahay fadhiyo kala duwan ayay yeesheen oo qaarkood xitaa isku afgaran waayeen oo marar kala duwan ay isku markaasi kuraasta isaga kaceen oo haddana dib ay isugu noqdeen marka lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona oo marka isugu imaan doona annaga wararka xoogaalka aan hayno waxay sheegayaan inay kulmeen saddexda mas'uul oo arrimo dhowr ah xasaasi ah oo saddexda qodob aan soo sheegay ay ugu yihiin ay ka wada hadleen dawladdu buu maasan yahay kaas wuxuu ahaa waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo inoo falanqeynayay kulamadii ugu dambeeyay ee madaxtooyada magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka kuwaas oo ka wada hadlayay xaaladaha magaalada Baydhabo iyadoo qodobka ugu weyn ee madaxdan ay ka wada xaajoonayeen ay ka mid ahaayeen in ciidamo boolis ah oo 100 gaaraya la geeyay magaalada Baydhabo dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho goordhow waxaan gali doonaa waraysi ku saabsan sida ay xilligan saameynta u yeelan karto xalufinta deegaanka balse markan qaybta farsamada xaalado siyaasadeed oo isdiidan ayaa ka jira magaalada Garowe ee caasimadda Puntland halkaas oo khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweyne Cabduuli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey talaabada ugu weyn ee madaxdani ay ku kala aragti duwan yihiin ayaa waxay tahay soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee ansixinta baarlamaanka Puntland khadka taleefanka waxaa si toos ugu jira wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed oo Universal TV kaga soo warrama magaaladaasi Garowe Jaamac sidaad ii maqashaa Hello Jama soo dhawow bal sidee saakay ku waabrisatay magaalada Garowe Maxamed Soomane magaalada Garowe caasimadda dawladda Puntland sawgeedu waa uu degan yahay Puntland waxay ku jirtaa xaalad doorasho oo 2019 bisha Janaayo la filayo sideedeeda in la doorto madaxweynaha Puntland iyo golaha wakiilada oo soo xulanayaan beeruhu iyagoo markaas sidoo kale dooran doona gudoomiyaha golaha iyo wakiiladiisa gudoonkii dambe waxaa jirtay in si weyn loo hadalhayay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland kuwaasi oo magacaabistooda hadalhayn badan ay ka jirtay ugu dambeyn shalay madaxweynaha dawladda Puntland Cabduuli Maxamed Cali Gaas wareegta ka soo baxday heshiiskiisa oo ku taariikhisnay 3 bisha December waxa uu ku magacaabay 7 xubnood oo uu ka kooban yahay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka iyo xoghaye oo 8 ku ah madaxweynaha Puntland wareegtada uu soo saaray wuxuu sheegay inuu xuskaday qodobada 7 iyo 10 iyo 17
dastuurka dowladda puntland waxaa kaloo uu sheegay inuu six raacay xeerarkii lagu soo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee madaxweynayaashii isaga ka horreeyey iyo dowladihii ka horreeyeyba waa gartay markii ay dhacday arrintaasi markii ay dhacday ayaa isaguna waxa uu soo saaray wareegto kaa ka soo horjeeda wareegtadaas oo iyaduna ku saabsan magacaabis uu sameeyey guddi xalin khilaafaad oo iyaguna ka kooban intii uu soo magacaabay madaxweyne gaas isku qodobo ayay inta badan cuskadeen sida ay diktaatooyinkooda ku qoreen oo magacaabistii ka horreysay madaxdii iyaga ka horreeyey 2004 2008 2016 sidii loo soo magacaabay ayay cuskadeen waxay kala duwan yihiin oo keliya gaas cami waxa uu sheegay inuu la tashi la sameeyey guddoonka baarlamaanka iyo musharaxiinta u tartamaya xilka halka madaxweyne cabdiweli uuse inta badan guddoonka baarlamaanka iyo musharaxiinta uuse wax tashi ah ee arrintaas kala samayn sida diktaatooyinka ku qoran marka waa xaalad ugub ah oo ummadda puntland ugubka ah markii ugu horreysay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay isku khilaafaan guddiga ansixinta iyo kala saaridda xildhibaanada oo markasta inta badan doorashooyinka soo dhacay ay soo magacaabeen madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas arrintaasi oo shacabka puntland ku ah mid uguba oo haatan ku cusub dabcan doorasho la geli doonaa oo 8 January 2019 ka qabsoomi doonta magaalada Garowe arintana waxay u muuqataa inay tahay mid saameyn weyn ku leh habsami u socodka doorashada musharaxiintana kulamo gaar ayay leeyihiin maxaa imika la isleeyahay waa lagu xalin karaa khilaafkan soo kala dhaxgalay Cabdulle Gaas iyo Engineer Camey Umarow sidaan la socono Puntland waxa asaasay istimada dhaqanka Puntland ku 1998 ilaa iyo intaas istimadu waxay ahaayeen meesha ugu dambaysa ee loo noqdo marka arrimahan oo kale ay yimaadaan ama Puntland ay xaalad noocan oo kale gasho inkastoo ay tahay markii ugu horreysay oo xaaladan ay dhacday dawladdii tan ka horreysay Cabdiraxmaan Faroole markii guddiga soo magacaabay waa la isku qabsaday buuq baa ka dhacay laakiin ugu dambeyn musharaxiintii waxay u tanaasuleen ay ogolaadeen guddiga madaxweynuhu uu soo magacaabay oo markaas ahaa dad macquul ah arrinta hadda hadalhaynta waxay tahay waxaa guddigan madaxweyne gaas soo magacaabay ka mid ah xubno dowladda ka tirsan tusaale ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka bari baa ka mid ah rag la tilmaamay inay la taliyayaal isaga u yihiin baa ka mid ah arrintaasi oo abuurtay shakiga ugu weyn oo in madaxweynuhu guddigan uu soo xushay ani guddi isaga waa adeegaya taas oo madaxweyne ku-xigeenka rasuul uu sheegay wax kashiga lagala sameyn marka arrintan haddii ay sii jeesanto doorashada waqtigeeda waxaa ka dhiman hadda wax bil ayaa ka haray haddii marka khilaafku uu sii dheeraado oo sii jeesato meesha ugu dambaysa oo Puntland ay u noqoto marka arrimahan oo kale soo wajahan waa ismada dhaqanka marka haddii aan inta ka horeysa xal laga gaarin oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo musharaxiinta iyo golaha wakiiladu ay xal keenin waxay u badan tahay in ismada dhaqanka markaas arrintan ay soo faragelin doonaan sidaasna ay xal ku keeni doonaan balse madaxweynuhu suu sheegay doorashada waqtigeeda dhacaysaa buu yidhi laakiin waqtiga doorashada oo ka haray marka la eego iyo khilaafkan soo shacabbaxay ee labadan ugu dhexeeya waxaa markaa muuqata xaalad hubanti la-aana in ay gashay doorashada madaxtinimo ee Puntland ee la fadhiyay 8 January 2019 inay ka dhacdo Garowe waa hagaag daawadayaal aad buu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed oo qadka taleefanka magaalada Garowe si toos ugu jiray isla markaana ka sheekeynayay khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa Puntland ee madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali iyo Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey oo ah madaxweyne ku-xigeenka kuwaasi oo ku kala aragti duwanaaday soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta baarlamaanka maamulka Puntland 8 January 2019 waxa loo balansan yahay in doorashada madaxweynaha ay ka dhacdo magaaladaasi haddaba qaabka loo xaliyo iyo wadiiqooyinka ay ismada Puntland u mari doonaan xarinta khilaafaadkan soo kala dhexgalay madaxda sare ee maamulka Puntland wixii warar ah oo ku soo kordha wararkeena iyo barnaamij oo ay ka soconayaan howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo iyo madaxda qaranka dalka oo yeeshay kulamo ay kaga hadlayaan in dib loo soo celiyo ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo oo booliska kuwaas oo dhawaan la geeyay magaalada Baydhabo
magaalada garowe caasimadda puntland waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee puntland sida madaxweyne cabdulle maxamed cali iyo cabdixakiin cabdulaahi cumar cami waxaana khilaafkaasi uu salka ku hayaa arrimo ku saabsan is-afgaranwaa ka dhashay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee puntland waraysta arrimahaasi ku saabsan ayaan barnaamijka kusoo qaadanay oo wariyeenna magaalada garowe ku sugan jaamac cabdiraxmaan inuuga sheekeeyey xaladii ugu dambeeyey ee magaaladaasi garowe iyo sida xilligan ay u soconayaan qabanqaabada iyo saameynta qaabka loo xalin karo oo isimada puntland ay ku doonayaan in ay iyagu ay ku dadaalaan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labadaasi dhinac ha yeeshee waraysigii xilligan aan la yeelanay mahdi muxuudiin shaqali oo ah faranqeeya arrimaha deegaanka ayaa daawateen oo ku saabsanaa dhibaatooyinka ka dhasha xaalufinta deegaanka loo geysanayo ha yeeshee markan 3 bisha December waxa ay ku beegan tahay markii ay jimciyadda qurmaha ka dhaxaysa ay u aastaysay maalinta caalamiga ah ee naafada caalamka xaflada loogu dabaaldegayo maalintaasi ayaa lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan caalamka intiisa kale waxaana inta badan xafladahaasi lagu soo bandhigayay sida ay xilligan ay ku sugan yihiin xaaladda dadka naafada ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa naafada qaranka kala qayb galay munaasabad lagu xusayay 3 bisha December waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay baahiyaha kala duwan oo ay qabaan dadka naafada ah ee ku nool gobolka Banaadir khudbado kala duwan ayaa laga jeediyay madashaasi waxaana xubnihii ka qayb galay kamid ahaa Sidi Cali Cabdulaahi Salaad oo ah gudoomiyaha golaha naafada qaranka waxaana uu ka jeediyay halkaasi in ay ku faraxsan yihiin in madaxda qaranka xilligan ay u istaagaan sidii ay u ilaalin lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool gudaha caasimadda iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya gudoomiyaha naafada qaranka ayaa xilligan nagula sugan stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho waxaana uu nagala qayb gali doonaa barnaamijka bandhiga ee telefishinka Universal Sidi Cali Cabdulaahi Salaad waxaan doonayaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo oo ku saabsan arrimaha sida ay ku sugan yihiin golaha naafada qaranka ee ku nool gobolka Banaadir gudoomiye marka ugu horeysa ku soo dhawow telefishinka Universal iyo barnaamijka bandhiga telefishinka Universal alxamdulillahi rabbil alamin dhamaan waa dhowahay waan ku faraxsanahay saakay inaan stuudioga Universal ee magaalada Muqdisho aan imaado su'aalaadna adiga weydiiseen mataqaana ay sheegay siday wax u socdaan ama ay salay u dhaceen 3 December waana dhowahay aad u mahadsantihiin Universal waana nimad celinaya sidaad mar walba amartay inaad codka dadka naafada kor ugu qaadin ay kaga go'an tahay Sidi Cali Cabdulaahi Salaad aad baan sidoo kale kaga mahad celinaynaa inaad waqtigaaga naga siiso kulan wuxuu ahaa aan shaacsanayn oo bulshada ka daahsoonaa oo markaasi aan la soo shaacin laakiin waxaa la sheegayaa in kulamadaasi ay jireen oo arrimo dhowr ah looga hadlay maxamed mursal oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku dhagan yahay oo uu si weyn uga adkeysanaya in 3 qodob mid loo fuliyo oo ugu horeeyo in Baydhabo laga soo celiyo ciidamadii dawladdu ay geysay iyo in Muqtaar Robow oo tartamo oo markaasi doorashada uu ka qayb galo in ay sii shaqeeyaan oo la ogolaado inay shaqo qabsadaan oo ay fushadaan guddigii maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhawaan warqad ka soo baxday gudoomiye ku-xigeenka koobaad Cabdulle Ibraahim Muudey lagu kala diray hase yeeshee xubno ka mid ah guddigaas iyo intiisa badanba waa ay ka soo horjeesteen sharci ahaanshaha warqadaasi lagu kala diray maxamed mursal gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mar uu ku sugnaa magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga si weyn ayuu arrimahaasi ugu hadlay oo ugu hor yimid ciidamada la geeyay Baydhabo iyo kala diristaasi oo sheegay inuu ugu hadli doono fadhiga baarlamaanka oo aan weli furmin oo aan la sugu imaanin wax kulan ah oo baarlamaanka aysan maalmahan yeelan sabab la xiriira khilaafkii marka guddiga iyo ka dhaxdashay hoggaanka baarlamaanka ama dadka markaasi u dhaxaysay xiisadda maamulka maaliyadeed markaasi shir guddoonka baarlamaanka marka 3 mas'uul kulamadooda xasaasi ay ahaayeen ilaa iminka wax ka soo baxay oo la isku afgartay oo saxaafadda iyo dadka lala wadaagay weli ma jirto laakiin waxa la leeyahay fadhiyo kala duwan ayay yeesheen oo qaarkood xitaa isku afgaran waayeen oo marar kala duwan ay isku markaasi kuraasta isaga kaceen oo haddana dib ay isugu noqdeen marka lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona oo marka isugu imaan doona annaga wararka xoogaalka aan hayno waxay sheegayaan inay kulmeen 3 mas'uul oo arrimo dhowr ah oo xasaasi ah
oo saddexda qodob aan soo sheegay ay ugu yihiin ay ka wada hadleen. aad buu mahadsan yahay. kaas wuxuu ahaa waryahayaga cabdicasiis ibraahim axmed okey oo inoo falanqeynayay kulamadii ugu dambeeyey ee madaxtooyada magaalada muqdisho ay ku yeesheen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo ka wada hadlayay xaaladaha magaalada baydhabo, iyadoo qodobka ugu weyn ee madaxdan ay ka wada xaajoonayeen ay ka mid ahaayeen in ciidamo boolis ah oo 100 gaaraya la geeyey magaalada baydhabo dib loogu soo celiyo magaalada muqdisho. goordhow waxaan geli doonaa waraysi ku saabsan sida ay xilligan saameynta u yeelan karto xaalufinta deegaanka, balse markan qaybta farsamada. xaalado siyaasadeed oo isdiidan ayaa ka jira magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey. talaabada ugu weyn ee madaxdani ay ku kala aragti duwan yihiin ayaa waxay tahay soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka ee ansixinta baarlamaanka Puntland. khadka taleefanka waxaa si toos ugu jira wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed oo Universal TV kaga soo warrama magaaladaasi Garowe. Jaamac, sidaad ii maqashaa? هلو جماعة soo dhawow bal sidee saakay ku waabrisatay magaalada Garowe? aad baa mahadsantahay Cumar Maxamed Soomane. magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland jawigeedu waa uu degan yahay. Puntland waxay ku jirtaa xaalad doorasho oo 2019 bisha Janaayo la filayo sideedeeda in la doorto madaxweynaha Puntland iyo golaha wakiilada oo soo xulanayaan beeluhu, iyagoo markaas sidoo kale dooran doona gudoomiyaha golaha iyo wakiiladiisa. muddooyinkii dambe waxaa jirtay in si weyn loo hadalhayay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo magacaabistooda hadalhayn badan ay ka jirtay. ugu dambeyn shalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas wareegto ka soo baxday xafiiskiisa oo ku taariikhaysnay 3 bisha December waxa uu ku magacaabay 7 xubnood oo uu ka kooban yahay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka iyo xoghaye oo 8 ku ah. madaxweynaha Puntland wareegtada uu soo saaray wuxuu sheegay inuu xuskaday qodobada 7aad iyo 6aad iyo 7aad dastuurka dowladda Puntland. waxaa kaloo uu sheegay inuu si raacay xeerarkii lagu soo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka ee madaxweynayaashii isaga ka horreeyey iyo dowladihii ka horreeyeyba. waa gartay markii ay dhacday arrintaasi markii ay dhacday ayaa isaguna waxa uu soo saaray wareegto taa ka soo horjeeda. wareegtadaas oo iyaduna ku saabsan magacaabis uu sameeyey guddi xalin khilaafaad oo iyaguna ka kooban intii uu soo magacaabay madaxweyne Gaas. isku qodobo ayay inta badan cuskadeen sida ay diktaatooyinkooda ku qoreen oo magacaabistii ka horreysay madaxdii isaga ayaga ka horreeyey 2004 2008 2016 sidii loo soo magacaabay ayay cuskadeen. waxay kala duwan yihiin oo kaliya